بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته احبابي سودواد كسودواد جنل كان قروح دمر جنل ان شاء الله ما انتو حنيدين ودا قبدها وجهه سليد لا اي قبدها وجهود انغغن اما اويلي فيس اي دراي فيس لبد ما انت الاب انفعس ايام ودا ان شاء الله والله بشي كلية قفو البنقرقيسة كهدي كارو كفا إيدي سوعان والاليقة قاليقة إيهن وجيقة داريال أيو باهين يهرونتي داريال كيسانا ماها كيميكو إيهن كيميكا دي واقوغة هاي لبادة ماال وغهريس أيكو حدينيسة لكن محاكا دنبينايو وحاكا دنبيناي وليقة إناد وضع أي ربتا هل مال هداد حنونسطو أما هل مال هداد سنقط أما هل مال هدا إسكدايسو وإس بدريسة شلاي تأيكو دنبينيسو مركو والاليقة قاليقة مرو بوح دبيعي كددال wanjirkaaga dhalaal iyo nuur uu ka qaadayo maalinka iska deysanay aan wax dhibaato soo gaarin wajigaagina uu isbedelaynin maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay ugu horeen marka hore hal xabo moos iyo hal xabo ukun insha Allah qaabka loo isticmaalo ila socda dhameysta ilaa iyo dhamaadka fiidiyowga adinka horeale ah marka waxa soo qaadanaysa hal xabo moos baaqul ayaa soo qaadanaysa iyo qaando mooska qolofka ayaa ka fiqaysa soo reys xabta af Soomaaliga yaaba jeeriga galay marka mooska qolofka ayaad ka qaadaysa then markaad qolofka ka qaado mooskii jab yar ayaad jabinaysaa bud ayaa ka dhigaysaa mooska qaandada inaad ku jabiso ayaa kugu filan moos jilcan soo qaado insha Allah markaad soo qaatid then ukunti kala jabi ukunta markaad kala jabiso qayb cad iyo waxay leedahay qayb jaala ah ان قيبت عد اما بهنين سكر واستعمال لكو حاو باهناي قيبت جالها قيبت جالها موسكي جبك ير اد جبس قدر موسكو لاليقا قاليقا هل حب رنها استعمال اد ايو كهيقا بذين حتا جب ماها افرميل ميل اوكالا اياكو قفي لنبا marka ukunta qaybta gaduudan ayaa ku dareysa marka ku darto ukunta qaybka gaduudan si fiican isku dhexgalo isku walaaq wajigaaga marka hore soo dhaq biyo caadi ku dhaq then tartiib u soo angajin kulliga wajigaaga ha iska xuqin shukumaana ku xuqin wax kale ha ku xuqin wajiga waa meel jilicsan naxariis ay u baahan yahay xuqid uma baahno marka insha Allah walaaliga qaaliga tartiib u soo angaji wajigaada marka isu angajiso mooska iyo ukunta aad isku qastay oo si fiican isku dhexgalin wajigaaga mari markaad mariso wajiga gaaga 15 daqiiqo suug markuu kugu angago oo qallayl ku noqdo iska dhaq insha Allah dan wajiga angajiso markaad wajiga angajisato qasil yar iska mar xadaartid hadaarabtana saas oo ku dhaafan kartaa arintan daily ayaa isticmaali kartaa daily hada awoodin maalin dhaaf hadaa awoodin isbuuc laba mar adiga iyo awoodaada laakiin si natiijo waadixa aad u hesho waa inaad isticmaashaa maalin kasto alaabtan hadaba maxay faa'iido leedahay alaabtan waxay faa'iido leedahay in ugu horeen nabraha wajiga ka soo baxo khaasatan dadka wajiga saliid leh ay tan qaas u tahay labadaba way isticmaali karaan laakiin badanaa saliidda waxay ku badan tahay ama nabraha waxay ku badan tahay dadka wajiga saliid leh marka dadkaas aad ay u anficaysaa kow waxay kaloo siinaysaa wajiga iftiin iyo dhalaal iyo caddaan aad ay ugu wanaagsantahay wajiga sidoo kale wajiga xaadxaadana way ka jartaa marka insha Allah walaalahayga qaaliga ka faa'iideysta wax walbo aan tijaabiyo waan jecelahay inaad ila faa'iideysataan soo braaway soo tijaabi insha Allah share garee walaalahayga qaaliga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.